dadkii xataa xaaladihii sidii lagu keenayo maahan, dadku waxay ahaayeen dad aada u darno ambalaasyo lagu keenayo. Hadda waxaa laga yaabaa hal qof, laba qofood, saddex qofood oo ayagoo socdo ku imaado oo calaamadihii qabo, laakiin ambalaas aan lagu keenin. Waa bilowga sheeko saameynteeda wadata oo aan ugu kuurgelayno halka xilligan ay ku dambayso halis ka jirtay dalka oo iminka u muuqanaysa in ay sii yaraanayso. Muqdisho iyo meelo badan oo ka mid a dalka ayuu mar qura saameyn xaddigii loogu talagalay ay xarga goosatay ku yeeshay Covid 19 oo horaantii sanadkan mar kale soo labakacleeyey. Soo rogaal celinta korona ayaa mashaqo aan la dhayilsan karin ku noqotay Soomaalida oo markii horeba aan weli kasoo kabanin dhibaatooyinkii gaaray 30 sano ee lasoo dhaafay. Doctor Sakariya oo ka mid a howlwadeennada caafimaadka cisbitaalka Martini waxa uu ka sheekeynayaa xaaladda COVID-19 iyo sida ay ku bilaabatay soo labakacleyntiisii Soomaaliya. Wuu yaraaday COVID sababta waa dareemaysaa, markii ugu yaraan 70 bukaan 50 bukaan maalinkii aqaabili jirtay oo COVID ah oo ama qaarkood ay aada u liitaan, kadib hadda ay noqoto maxaa la sheeg 10, 15, 20 inay meel kusoo imaado, kadib waxaa dhahaysaa wefku wuu yaraaday. Dadkii xataa xaaladihii sidii lagu keenayo maahan, dadku waxay ahaayeen dad aada u darno ambalaasyo lagu keenayo. Hadda waxaa laga yaabaa hal qof, laba qofood, saddex qofood oo ayagoo socdo ku imaado oo calaamadihii qabo, laakiin ambalaas aan lagu keenin. Oo tasti markaa u sameyso positive noqdo, kadib wacyigelina u sameyso, guriga isu karantii la dhahdo, daawooyinka kaalmaatiga aa siiso, intaas waay. Halkan aan taaganahay waa qayb ka mid a goobihii lagula tacaali jiray dadka qaba xanuunka COVID-19 markii uu darnaa. Hadda sidaad u jeeddaan, bukaanada halkan ku sugan dhammaantood waa dad xanuunno kala duwan qaba laakiin aanan qabin cudurka COVID-19. Sida ay sheegeen dhakhaatiirta, xilligan waxaa sii yaraanaya saameyntii cudurka COVID-19 uu ku lahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Bilihii aanu kasoo gudubnay ee Febraayo iyo Maarso oo uu aada u kacsanaa cudurka, waxaa xadkii loogu talagalay dhaafay dadka u geeriyoonaya cudurka ee la geynayo qabuuraha Muqdisho, waxaana aada mashquul u noqday goobaha laga qodo qabuuraha iyo sidoo kale cisbitaalka Martini oo lagula tacaalayay dadkii ugu badnaa ee u soo ritay xanuunka COVID-19. Hadda ma jirta khatartii badneed, waxaa hoos u dhacay saameyntii cudurka ee sida xawliga ah loo dareemayay, sida uu ku waramayo agaasime ku xigeenka cisbitaalka Martini Doctor Cabdiraxiin. Dabcan farqi weynaa u dhexeeyo waqtigii bishii muxuu ahay February iyo Mars iyo April. Waxaan ku jirnay xilli waqti adag oo crisis ah, oo bukaanada ay badan yihiin, dhibaatadu ambalaasyada isdaba marayeen, oxygenka iyo la tacaalidiisa dhibaato badan ay nagu qabatay. Laakiin alxamdulilah hadda waxaad moodaa wax badan inaan iska bedelnay. Cudurkii oo waddanka dhan intiisa badan magaalada Muqdisho maray oo u gudbay gobollada, iyadoo lafteeda qayb weyn ay ka noqotay. Waxaa kaloo qayb weyn ka noqday in xataa dadkeena experience fiican iyo wax badan ay fahmeen oo ay ogaadeen khatarta uu lahay wavekii labaad kii hore inuu ka khatar badan ay ogaadeen. Kadib markii ay dhageysteen wacyigelinta iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka oo mar walba u taagan yahay markii ay dhageysteen, taasna waxay keentay wax badan inay kala hakadaan oo cudurkii la hakiyo, lala dagaalamo muxuu ahay, kadibna sidaasi uu ku yaraaday. Dhinaca kale, Doctor Fuji oo ka mid a xeeldheerayaasha caafimaadka Soomaalida ayaa qaba in cudurka korona saameyntiisii Soomaaliya xilligan ay ku yaraatay, laakiin loo baahan yahay in weli dadka Soomaaliyeed foojignaan ay muujiyaan maadaama aan la oran karin si rasmi ah ayuu u dabar go'ay cudurka COVID-19. Cudurka COVID horta wuxuu bilowday 2020 bishii March, ilaa ay haddeerna waa la gaala dhacayna, marna kor u aadaa marna hoos u aadaa. Sanadkan marka wuxuu ku bilowday bishii February, iyadoo hoos jirto Maars cirka ku dhegay, April cirka ku dheganaa, waa Soomaaliya oo dhan xamar waxoogaa ka yaraaday. Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo intaba waa wada gaaray, kor u kacaya marka. Hadda laakiin hoos u soo dhacaya, taas micnaheedu maahan marka inuu dhabaado cudurku. Waxa weeye dadan difaac lahayn hadba imaanaya, dadkaasoo safmareen ugu dhacaya. Waa sidaas weeye, ilaa aanu dhammaanteen ku guuleysano inaanu talaalka wada qaadano, sidaasu nagu noqonaya hadii jeer. Gudaha cisbitaalka Martini, qof waliba oo isbitaalkan ku soo dhaca ama maqlaba waxa uu durbadiiba xasuusanayaa cudurka COVID-19.
بل سقطرتي بدنيد اي عذر كاسي إمن كجود أهم بدلك كما جرتو سيدا يحقيجيان هل ودينادا عافيماتك اي كو هولان لتعاليدا عذر كوفيد سقال يتوبان دادك إزبتال كان لجيفة اي عذر كاسي قبا وحالا شايا ترى أهان إن أيسان كبدنين لباتي ميوقف حالك مركي هورانا بقلال اي جاريين حسن كافي حاجي محمد شبيلة تي في gudaha hadda isbitaal kamartiini premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier